أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوار ورقة بينما أعلن سيدة ميديا وهابينما سبتي سوغالي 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 حساسي أي نوصو سوغالي فضلاً نلاتشوك حد حساسي وزير عبدالله محمد نور وزير كامنقة أو دقنين علو الصو ساري midowga musharaxiinta mucaaradka oo gabi ahaanba ka soo horjeestay qaabka wax loo wada ee doorashooyinka wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa maanta ka hadlay xaaladda amni ee xilligan qorshaha ugu degsan wasaaradda amniga iyo talaabooyinka dhanka amniga ay qaadeen wasiirkan uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aadna ugu dhaw midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka digniin culu soo diray waxa uu wasiirka qiray inay wali jiraan caqabado dhanka amniga balse wax laga qaban doono ayna socdaan qorshooyin lagu tayaynayo ciidamada booliska ee ka howlgala Muqdisho si ay u xoojiyaan amniga caasimada maadaama lagu guda jiro xilli doorasho waxaa jira daruufo aan la dafiri karin oo hortaagan ballaarinta saldhigyada degmooyinka ilaa 3 degmo waxaa dhawaan ka dhisi doona saldhigyo waaweyn oo casri ah ciidamada booliska waa la qalabaynayaa si ay ugu diyaar garoobaan doorashada ayuu yiri Cabdullaahi Maxamed Nuur wasiirka oo ka qayb galaya barnaamijka baxaya warbaahinta dawladda ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay amniga caasimada si weyn loo adkeeyay isla markaasina ciidamada ay gacanta ku dhigeen kooxo burcad ahay oo dhac u geysanaya dadka shacabka ahi wasiirka oo ka hadlayay hubka sharci darrada ahi ee lagu qaato magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faray laamaha amniga inay ka hortagaan cid kasta oo hubka sharci darrada ahi ku dhex wadata magaalada Muqdisho waxa aan marnaba ogolaan doonin hubka lagu dhexaysto Muqdisho hub aan ka diiwaan gashanin wasaaradda amniga ee aan la garanaynin cidda gacanta ku haysata ama si sharci darro ah dalka ku soo gelisa waxa aan ka qaadayna tallaabo sharci ah ayuu yiri waxaan ogsoonahay sanadihii la soo dhaafay in isbeddello badan lagu sameeyay habka lagu xakameynayo hubka magaalada Muqdisho lagu kala dhex iibsado waxaana tusaale u ah in lagu kala iibsado 800 ilaa $1,000 balse maanta waxa uu marayaa 2,000 ilaa $2,500 oo dollar sababtu waxa ay tahay in hubka magaalada soo galo ama la helo mid aan u diiwaan gashanin dowladda ayuu hadalkiisa si raaciyay wasiirka amniga warkaani ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa ku soo aadaya xilli habeenadii la soo dhaafay ciidamada kala duwan ee dawladda Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho waa markii ugu horeysay oo digniin uu soo diro kadib markii loo magacaabay wasiirka amniga gudaha dhinaca kale midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka hor yimid habka loo wada doorashooyinka dalka isla markaasina dalab xasaasiya soo diray golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa war saxaafadeed ay soo saareen uga hor yimid qaabka loo wada doorashada golaha shacabka waxayna ka digeen cawaaqibka ka dhalan kara haddii xaaladda ay sidaani ku sii socoto digniin culus ayay soo direen golaha wuxuu dadaal xooggan ku bixiyey in uusan muddo kororsi dalka ka hirgelin wuxuuna weli u taagan yahay in uu hor istaago muddo kororsi dadban iyo doorasho boob ahi taasoo baalmarsan dastuurka dalka cadaaladda iyo habraacyada doorashada xaaladda uu maanta dalkeena ku sugan yahay ma ahan mid xamili karta doorasho loo daahiyo dana guracan ama la boobo sababtoo ah daaha doorashada ama boobka doorashada waxay dalka u horseedaysaa xaalad cakirnaan iyo colaad sokeeya ayaa lagu yiri golaha wuxuu ku boorinayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu dalka ku hoggaamiyo sida dastuurka waafaqsan oo ay dalka ka qabsoomaan doorasho xor iyo xalaal ah daah furnaan leh waqtigoodana ku dhacda ra'iisul wasaaraha waa inuu tixgeliyaa kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed siiyeen mas-uuliyaddiisana midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey 6 qodob in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeedaba laba in ay doorashada noqoto mid si daah furnaan leh ku dhacda loona madax baneeyo odayaasha dhaqanka beesha kursiga ku astaysan soo xulista ergada fursad simanna loo siiyo tartamayaasha oo idil 3 madaxda dowlad goboleedyada waxay awood u leeyihiin magacaabista kuraasta aqalka sare shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxay mararka ahaayeen sidii loogu tagrifalay doorashada aqalka sare marka laga reebo meelo kooban 4 golaha wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la boobo doorashada kuraasta golaha shacabka dalkeena wuxuu ka soo kabanayaa colaad sokeeya doorasho la boobana natiijadeeda waa colaad sokeeye sidaa daraaddeed waa in aan si wada jir ahi uga hortagnaa boobka doorashada 5 in la helo korjoogta ka socota bulshada rayidka ahi iyo beesha caalamka si loo hubiyo hufnaanta doorashada 6 golaha ma aqbali doono doorasho aan jadwalkeeda caddayn oo maalinba kuraas tiro yar la shaacinayo wuxuu kaloo aqbali doonin doorasho la boobo lagu shubto oo beelihii xaqa u lahaa kursiga la dul saaro dad aysan iyagu soo dooranin si kastaba ha ahaatee digniintii u dambeysay ayay u direen ra'iisul wasaare Roble guddiga doorashooyinka iyo tiimka fila Soomaaliya bilaa sharci darrada ku joogo
xaaladda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waa ay ka sii dareysa. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweynaha waqti ka Naci Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka adkaaday midowga musharaxiinta mucaaradka xildhibaanada beelahoodana soo maamulaya. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo oo adeegsanaya Fahad Yaasiin Rooble iyo qaar ka mid ahay madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu si ku talagalahay u bilaabay in uu sida uu doono ka yeelo xubnaha xildhibaanada ee laga soo dooranayo deegaanada ay ka soo kala jeedaan midowga musharaxiinta mucaaradka. Farmaajo oo doonaya in doorashada aqalka hoose ay daahdo ayaa waxa uu bilaabay in uu sameeyo tallaabooyinkii uu ku sameeyey doorashada aqalka sare, taas oo ah in muddo dhowr bilood ahi uu 4-4 ama 5-5 xildhibaan u soo saaro bishiiba mar. Taas ayaana ka dhigan in awoodda weli uu isaga gacanta ku hayay, isla markaasina uu ka guulaystay midowga musharaxiinta mucaaradka oo maalin kasta waraaqad soo saaraya. Ma ahan keliya in doorashada uu daahinayo, laakiin waxa uu si toos ah u maamulaya xildhibaanada laga soo magacaabo deegaanada ay ka soo jeedaan musharaxiinta xubnaha ka ah ururka midowga musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa wax lala yaabo ah iyaga oo midowga musharaxiinta mucaaradka ay maalin kasta ku shirayaan magaalada Muqdisho, eedeyn culusna u jeedinaya Farmaajo, ayuu Farmaajo waxa uu ku guuleystay in sanad uu ku darsado waqtigiisii, kadibna uu isaga sida uu doono u maamulayo doorashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqtigii ka Naci Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu awood xooggan u sheegtay midowga musharaxiinta mucaaradka waa uuna ka guuleysanayaa mar kasta. Hase ahaatee, sanadkani haddii uu dhammaado, waxaa la filayaa midowga musharaxiinta mucaaradka waxa ay falayaan in la ogaado. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Rooble oo weerar culus ku qaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa weerar afka ay ku qaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca. Rooble ayaa marka hore soo hadal qaaday shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay Galmudug, kadib soo rogaal celintii xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu aad uga xun yahay in xilligani arka Galmudug dad caqabad ku ah horumarkeeda iyo midnimadeeda, sida uu hadalku dhigay. Sidaad la socoteen, Galmudug caqabado yar yar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda horumarinta. Runtii aad ayaan uga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug, ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey in dowladda Soomaaliya ay ka hortagi doonto cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso Galmudug, ayna ku qaban doonto gacan bir ah, taasoo uu la jeedo haddii ay mar kale dagaal soo qaadaan ururka Ahlusunna Waljamaaca in gebi ahaanba gacan biraha lagu qaban doono. Ugu dambeyntii, Rooble ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin cid kasta oo ka hortimaada nabadda Soomaaliya, isla markaasina ay ka hortagi doonaan. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hortimaada nabadda Soomaaliya, ayuu mar kale ku celiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan dagaal u dhexeeya Ahlusunna iyo Galmudug ay ka dhaceen gurceel kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana Ahlusunna ay ku sugan tahay duleedka Dhuusamareeb, isla markaasina iminka ay xoogan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Rooble ayaa si toosa ula saftay madaxweynaha waqtigii ka Naci Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qoorqoor oo dagaal xooggan ku qaaday ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Iminkana si toosa ayuu u caddeeyey in haddii mar kale ay ku soo laabtaan ururka Ahlusunna Waljamaaca ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Si kastaba ha ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay ku tilmaameen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu iminka si toos ah u hoos fadhiistay gacanta madaxweynaha waqtigii ka Naci Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.